waxaan u malaynayaa laba wasiir oo labaduba ay afdaham yihiin. Marka aan islaa ka daba hadal dawaydu iska dul qaadan doontaan kolleyba. Anigu laba qodobun baan ka hadlaya, maadaama aan laba koofiyadood sito oo koofiyadina ay tahay wasiirkii deegaanka iyo isbeddelka cimilada, koofiyadda kalena ay tahay anigoo matalaya haweenkii Soomaaliland caawa. Labadaa koofiyadood aan sito caawa mid baan horeysiinaya. Horta marka hore waxa weeyaan kolleyba sidaa la socotaan, horta dee dalkii nabadgelya weeyaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka aan leeyahay dalki waa nabadgelyo, waa ilaahay mahadii wuxuu uu ku yimi nabadgelyadaasi. Runtii waxa ay ku timi waa dadaal dhinac kastaba, waa dadaal gudaha iyo dadaal dabadaaba, labadaba way ku timi nabadgelyada. Markaan runtii aan ka hadlaayo, maxaydun u malayn ilmo yar oo shan jira ama inana ama inana oo cararaya oo malcaamad loo diraayo oo halkaa maraayo keligii intuu tago malcaamadda intuu tago ka soo noqonaayo, miyaanay taasi nabadgelyo ahayn oo ilaahay loogu mahadiyo ahayn? Hooyo u baqaysa inaanay jirin sababtoo ah waxay aamintay inuu ilmaheedaasi uu ku nool yahay dal laga shaqeeyey oo xoog la geliyey oo awood ilaahay baalaha la geliyey inuu ilmaheedaasi uu ku nool yahay. Dowladda Soomaaliland, hadday aynu bal dib u yar milicsanno, dowladda Soomaaliland number one xoogga waxay gelisay waa nabadgelyada. Horta marka ugu horreysa nabadgelyaday gelisay boqolkiiba in ka badan dhowr iyo soddon ayaa budgetkeenna ku baxa nabadgelyada. Nabadgelyada dalkeenna waxaa ku baxa boqolkiiba dhowr iyo soddon in ka badan. Taasi waxay ku tusaysaa in sida loogu hagar la'yahay, waxaanay ku tusaysaa haddii aanu nahay dumar ama haweennahay, sida aanu runtii niyadda uga fadhino ayay ku tusaysaa. Had iyo jeeraale markay wax mashaakili dhacaan, dumarka ugu horreeya iyo dadka waaweyn waxay aafooyinku ku dhacaan. Halkaasi waxay ku tusaysaa nabadgelyada aynu ku naaloonaynay in iminka ay iyadoo jirta aanu kaga nimi ummaddii iyo dalkii iyo dadkiiba. Way jirtay abaaraha horti jira, abaaraha iminka soo noqnoqday ee sanadahan dambe inugu soo badanayaa waxa weeyaan aafo, waana cimilada isbedeshay weeye. Cimilada isbedeshay ayaana inoogu wacan. Dowladda Soomaaliland maxay ka qabatay? Dowladda Soomaaliland maxay abaaraha ka qabatay? 2015-kii, 2016-kii, 2017-kii, 2020-ka, 2020-ka, intaaba runtii abaarahaasi iyagoo si ay isu daba jooga ayay dalka ka dhaceen. Laakiin maxaynu ka qabanay? Dowladdu maxay ka qabatay? Marka ugu horreysaba waxaa la sameeyey committee. Committeegaasi muxuu qabanayay? Wuxuu ka jawaabayay ama uu runtii ka shaqaynayay bal sidii abaarahaasi dowlad ahaan aynu wax uga qabannay? Markii ugu horreysay ee la soo sameeyey assessment-ka ee la yimi ee la soo sheegayba dowladdu response bay ka bixisay. Isla markiiba biyo dhaamis ayaa la galay, waayo biyaha cidhiidhi galay. Isla markiiba lacagtii loo allocate gareey ama meel loo dhigay, isla markiiba biyo dhaamis baa lagu bilaabay. Waxa ku xigay raashinkii ilaa iminka aynu soconno, intaasoo sanadood 15-ka, 16-ka, 17-ka, intaba markhaati waxaa laga ahaa dowladda Soomaaliland inay number one-ka u ahayd inay iyadu respond-ka dadkeeda iyo mas-uuliyadeeda ay qaato. Inagoon cid isku hadlayn, inagoon cid sugin, inay markiiba ka jawaabtay ummaddeeda siday u gaadhsiin lahayd ee baahidooda ay u dabool lahaayeen. Iminkana qorshuhu waxa weeye in la sameeyo oo lagu dadaalo oo loo allocate gareeya lacag dowladdu u allocate garaysa ama meel u dhigtay hay-adahana ku boorisay inay number one biyuhu noqdaan, biyuhu inay number one noqdaan, in ceelal la qodo oo ceelal dhaadheer la qodo,
in daamam la sameeyo in biya xireeno la sameeyo in tuba imika way ku jirtaa shan sanoodood soo socdana way duun arki doontaan hadii aan la yiraahdo waxaan halkaa kaga baxayaa xaqii horta koofiyada aan sitay maanta waxaan da bishaare kala waxa weeyaan mar hadii ay deforestation key ama dhuxushi ama dhirti la goynayay maanta dawladda Soomaaliland ay ka dhaaftay wax wal oo cashuura wixii lagu badbaadinayo geedka geedkan oo inoo ogno dawa nafteena wax allaali wixii lagu badbaadinayo dhuxul ee geed lagu badbaadinayo dawladda Soomaaliland way ka dhaaftay cashuurtii waxa aanu ugu nimi iyadoo sodon ah ay haantu sodon tahay ta 11 kiili maanta sida u soo socotay 15 bay timi hadda ayay 15 ilaa 20 inta u dhaxaysa ay tahay sababtuna waxa weeyaan dawa ogtiino adduunyada ay ka kacday qiimaha adduunyada ay ka kacday gaastu ayay inaguna aynu la soconaa laakiin dawlad geeska ah oo lacagta intaa la gbintay ma jirto Soomaaliland mooyaane koofiyadii dumarka hadaan idiin yar xidho waynu ognahay waxa jirtay 2000 waxaan malaynaa 99 ahayd ama 2000 bay ahayd hay'ad aan u shaqeynayo bergaan bilowno kan dhalay tahay oo iskuulada ku bilownay ayaa secondary-ga waxa ku jiray oo baxayay laba hablo secondary-ga dhan ee tog dheer waxa ka baxayay laba hablo labadii baa la guursaday labadii habloode baxayay ayaa la guursaday labadiiba subaxii la sheegay la igu yiri labadii habloode waa la guursaday ayaana aqaladoodii bari tusa labadii habloode mid baan aqalkoodii helay waan ku garaacay ee dabaan iri secondary-ga oo fadhiisanaysay imtixaankiina wax yar baa kaaga hadhay laba biloode odaygana u sheego bal ku soo noqo iskuulkii si aad uga baxdo dhowr sano dabadeed ayaan meeshii iskuulka ahaa aan ku noqday xagga sare fooqaantiga waxaan arkay geedka oo xidhan iyo arday badan oo dibadda taagan war ardaydan waa maxay maxaa geedka xidhay waxaa xidhay taxaanki bay u diyaar garoobayaan secondary-ga maanta ay gelayaan waan eega oo wax hablo badan baa ku jiray ma waxa soo hablood baa imka graduate garoobaya ana laban ka dibadda tagay dimoogtay 3 sano ka soo wareegtay haa baa la yidhi 4 years meelaha ilma iga timi waxaan ku farxay hablaha dabada jooga ee maanta imtixaankii galay iyo labadii aan ka daba tagay waqtigeedii inta u dhaxaysay maantana waxaan idinku bishaaradeynayaa jaamacadda Hargeysa 100% habluhu weeyey inamaduna waa 94 waxay ku tusaysaa dadaalka dawladda Soomaaliland ay gelisay inay haweenku wax bartaan halka habluhu soo gaadhaan maanta xafiis walba waad ugu tagaysaa inaad shaqeysaa waxaad ugu tagaysaa 18 dikrate oo madaxweyne soo saaray ayaanu maanta kuraasida ku fadhina 18 dikrate xukuumaddu inteedu way samaysay baarlamaankaynu ka maqanahay iyo guurtida guursiga awl badee ma in waxaan malaynayaa inan bay nagaga jirto inantina sidii loo riixay xaajadaasina inan baa lagu bedel laakiin halka aynu doonayno inaan xoog saaro waa baarlamaanka hablihii imika tartamay lacagimay reebin cilmina ma u reebin aqlina ma u reebin odayaalla may reebin oo ragaaba waday oo reerahoodiba horta xagga hore keenay laakiin waxay galeen tartan adag oo la yaab leh waxaan idin sheegayaa in Canab Cumar Ilaaye gabad la yiraa walaalintiina badan Canab Cumar Ilaaye waa garanaysaano waa hoggaankii ugu horeeyay nagaad noo qabatay weeyaan Canab Cumar Ilaaye ayaa anaga soo fadhfadhinay la yiri yaa galaaya xisbiyada iyo waa cusub 2001 waa la wada aamusay laba mana dhowr iyo 40 baan u nahay qof kaliya 40 midina 40 bay taagan naayaa galaaya baa la yiri tartanka waa la is eega
markii la wada aamusay canab cumar leeyahay intay kacday waxay tidhi dee ana isku kiin sadqaynayo gelaye dee bali taageero uu canab waxaanu canab ayaad yaanu kugu labaynaa waxaanu kugu labaynaynaa dhimco xuseen qowdhan baan aqalkeedi ugu tegay iyadoo markaa afar inan oo yaryar haysata odayguna ka xijaabtay ayaana garabtii ku garaacay soo bax baan idhi waxay tahay xagaan u baxaa waxaan idhi dumarkii waxaynu doonaynaa inaynu gallo tartanka waxay tahay naafartinna yaryar baan haystaaye ina xaajo iigdaaya ha soo kac soo kac baan kaalay u shaqee kaalay inamada u shaqeeyo caruurta u shaqee way soo baxday maalin maalmaha ka mid ay tiyaatarkaygaga hortimid tiyo ordaysa oo guudhahaysa saasaan weeg nacana iyo warra nimcoy ha igu soo qaadan ku tee iga aamu jow dee waxa weeyaan tartan rasmi ay galaysa annaguna waa daba taagana nimco waxay noqotay wasiir wasiir bay noqotay waxaan ku waxa iyada iga horreysay wasiirnimada nimcadii aan ku garaacay albaabka iyada iga horreysay waxaan idiin sheegayaa haddaba tartanka aanu gallay iyo halkaanu ka soo bilownay eenu hablaha kaga daba tegaynay iyo maanta halka la taagayay shaqaysku ma leh haweenka waxaan u sheegayaa waa la dadaalay habluhu way tartameen mayse soo bixin cid manaanu ku nafsa jabin halkii unbaanu kabiina ka siisdanaa iminka ragga waxaan u sheegayaa maanta xisbiyadii waa la furayaa mar haddii xisbiyadii la furaayo xisbiga iyagii baanu furanaynaa kaa iyagii baanu la soo baxaynaa weliba waxaan ballan qaadaynaa ragga haddii naloo ku xidho waa in xisbiga rag idin kula jiraan tiro ragga oon toban ama labaatan ka badnay inaan ku darayn ma doonayno in nala dhaco oo 50 iyo 40 iyo 60 ba la noqdo xisbiyadaa la furayo waanu ka qayb gelaynaa waanaynu tartamaynaa waxaan doonayaa haweenka halkaa jooga maalinta xisbiyada la furo inay idinkuna guntida dhiisha isaga dhigtaan oo xisbigeennu noqdo xisbiga number one-ka ah ee soo baxay inuu noqdo jamhuuriyadda soomaaliya waa bishaaro wanaagsan waanaynu tartamaynaa waxaan ku soo gabagabaynayaa gaangaambiyay guri waa haween gaangaambiyay guri waa haween hablaha reer soomaaliland weligood dhexday xidhaan weligood dhexday xidhan jireen dumarka reer soomaaliland-na mid baa lagu yaqaanaa maalintay ugu adag tahay inay dhexda xidhaan soomaaliland maantay ugu adag tahay dhexda u xidha ictiraafkeeda dhexda u xidha idinkoo unity oo sidaa gacmo isu haysta dhexda u xidha dee baarlamanadana soo gala iyo dhulkan imanka dee iyaduna dadkuna ku gelayaa haddii raggu geli waayaan haweenkau soo gala oo representi meeshan la leeyahay senat iyo adduunyadan dee inooga qayb gala inaan ictiraafka inoo riixaysaan aad iyo aad baan idiin salaamayaa waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikimo gudahoodu ku helayaa adeega idahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacalladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyiga soomaalilan